Sao je dan video kan ushe ke sugar ke smayo wa nin unigis aso nol dugay arinta ke smaye ka dhacday fanole garhan nin inaks ayas dagaalay markay is dagaaleen ninkii sameeyay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh khayrta sharaf tareh melka soo ajirtan aad bad u salaamantihin waxaan doonayaa maanta inaan idin la wadaago halkana aan idin ku soo gudbiyo dhacdo ugub ah ugubna ku ah gajiga Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kismaayo xafada Fanole dadani ayaa waxa ay tibaaxaysa nin Soomaaliyeed reerna aaba u ahaa in uu gabadhii isaga u dhalay uu ku aasay nolosha qof kasta markii uu maqlo arinta ayada ah wuu la yaabaya aabo ilma u dhalay nolosha ku aasayo waa wax ku cusub gayiga Soomaalida waxaan maleen wali ma dhicin laakiin waxaan ku heynay taariikhiyaha xilliga jahiliinta in carabtu ay gabdhahooda nolosha ay ku aasi jireen ilaa markii dambe ilaahay xarimay lagana joojiyey oo la yiri بأي ذنب قتلت بلا ودير يا قيامها ذنب جد كدشي عرضت حل جاية إيه وهاي ما تغنى كعريين عب كبرو مركي أي دلتو وإن ما كعية ذي نك جورسن لها ما كعية لصيو كعية إلو كريو هدي أنا لهين وإن كبر عية ذي وحدي جري أنت عب يسوي جد لهت هاي جم مغناطو ويدو يجرين مركا قصوين حتى وحاكوه إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه إن استقل لفتيسة ونجد وحن آد مركز تقلبي يكسر دعو يقول ما صورنا النقضة إن إن يران دلي أو ما تغنى إن رشة أن كو أصي مها صح سوستو أنا جو قضي قبرية إن أيضا جركة يجي ترتريسي معها إن سيجد لكن حلي أسجها واتجي هذا ما حد عمر ما تاين ninkii isaga ah sida aan hadda aan hayno waxa lagu leeyahay isaga iyo wax isku dhacay zoojadiisa ama xaaskiisa isku dhac kadib ninkii waxa uu go'aansaday in uu dilo gabadhii isaga uu dhalay haddile dilka lafiisa waa kala doon yahay ee wuxuu is dhahay intuu god u qoday iyo gabadhii oo nool intuu ku duuduubay jawaan iyo goti galiyay kuna duugay ilmo yar bay ahayd saddex jir laba jir meelahaas yaloo qiyaasa see lagu ogaaday in isaga uu dilay waa su'aal isweydiin mudan bal wax yar marka hore muuqaalkan aan idinla wadaago wax yar ila fiirsada kadibna halkaas aan ka sii anbaqaano saa ujeedan videogan wixii ka soo gaarkay Ismaayo waa nin unigiisa asoo nool duugay arintan Ismaayo ka dhacday Fanole gaar ahaan nin inaks ayas dagaalay markay is dagaaleen ninkii sameeyay cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay booliska ayaa xiray cunugtii waa la raadiyay kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah saa ujeedaan cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay uu soo tilmaamay kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meed ah oo lasoo saaray saa ujeedaan waa arin yani wuligeed aan ka dhicin Soomaaliya haddii ka dhacdayna ay ugub tahay ninkaas haddii uu xiran yahay booliska ayaa gacanta ku haya marka sida la sheegana ninka wuxuu isticmaalaa daraagis uu isticmaalaa waa meelo ku yaalo Fanole oo xuntiya kaamo ku yaalo waaye marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye oo mataqaan aan cambaareyneyno mataqaana muuqaalkan saad ku arkayseenbo waxaa ma taqanay ninkan isaga ah markay isku dhaceen xaaskiisa oo uu go'aansay in uu dilay gabadhiisa gabadhiina ma taqanay dilay godka iyadana ku aasay waad arkayseen meesha uu ka soo saaray iyo halka uu ka soo bixinayay gabadha uu ka soo qoday inkasta ma taqanay uu arkay arintani waxaa lagu ogaaday gabadhii markii la waayay ninkii xaaskiisana ay isqoomeen in ninkii la xiray kadibna ma taqaanay booliska ay ka sheegsiyeen ninkan isaga ah halka uu ku qariyay gabadhiisa
كدبنا الله صوب قاضي نينكي لكيني قابتي يوم مدشي قبضة وكو حجي كدلي كدبنا اللي يري قد أديجا أديجا مكره وقضية كان صو صار سداس درتين وقصو صار قبضي وبنانكا وهو كان يميت كده تاسي وأرجح يا مكاك كل قطي dadkii goobta iyo fagaaraha iyada ee goob jooga ka aha aadna ay wala murugoodeen lana yaabeen maskax galna noqon weeyday adiga laftaada dad iswaydiisa su'aasha iyada ah aabo wax dhalay suu ku aasay carurtiisa wax la yaab leh maxay yeelay inta badan carurta aad baa loo jecel yahay zaid baa loo jecel yahay kulli qof wax dhalay baa garanayo عروتي سمعت قناعي والبهار كي دبك ولا مرايو مركي ما تقناعي حتى أي حامو صدان يمكوا حكنا غضان ضمير كعجة كسين مايو عن قادة ونول إن ما تقناعي عن نورشة أتكو أستو مرنا ضمير كعجة وما كسين أيو لكن قف كهدي دروجست أي هاي أو دروج أي واحد لم يد أو استعماله وحياة فرب بدن بما تقناعي من كيسة كسر دعيو أو أرنتن يا طول لميدة أي تهي لعدوين كون لميدة الدوك وخد عن لكن إنك الصومالي وعمد نوع عصب ولنا مين نرك هدي أي شران لعدو هذه يا آت خصوصته أنت آت نورد ما إنك عاجد كجوحيو هلك هو س نورد سي أنو أرجنا لعدوين كأنت دينجين يدت كقف كسي وحي dad uu darnayd ee goob jooga uu ka aha intaas yaa ku soo koobaya dhacdadan argagaxeeda wadatay ee ka dhacday magaalada Kismaayo xaafada Faanoole taasi oo ku saabsaneed in aabba Soomaaliyeed uu gabadhiisi ku aasay nolosha khilaaf soo kala dhaxgalay isaga iyo xaajidiisa ama xaaskiisa gabadhi halka iyada ah ku qurbaxday ku dhimatay isagina wuxuu noqday aabo gacan ku digle. Dawadiyal intan barnaamijkan mid lama ku kalmanno waxaan idinkay tagayaa saasnaba gal.